qadartii rabbi iyo tooda ayaa meesha ku ekeyday. waqtigooda ilaahay waqti inaanu ku daraynin qof walba horay ayuu ilaahay noogu caddeeyey, qof walba maalinteeda iyo saacaddeeda inaan saacadna lagu darayn, saacadna aan laga soo hormarinayn. wiilkeenna Farxaan iyo raggii kale oo la jirayba iyo intii naga dhimatayba waa shuhada dhab ah waaye. waqtigoodii ilaahay u qoray ayaan meeshaa ku ekaay, asbaabtu siday doontaa u ekaato, laakiin saacaddaas uun inaanay dhaafi lahayn oo toodii ay meeshaas ku ekayd ayaa xaqiiqo ah. annaguna muxuu ahay qadaha rabbi ayaan ku qanacsannahay oo muxuu ku yidhaahdaa aan aaminsannahay, u ducaynaynaa in ilaahay muxuu ku yidhaahdaa uu samri iimaan ahladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiibi iyo dhammaanteenba ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, nin dhallinyaro ah janan ah dagaalka nimankan lagula jiraahay dowrka uu ka tagnaay iyo meesha uga jiray la wada garanaayo ahaa. nimankanna waxay yihiin hadda isu tilmaami mayno oo muxuu nahay fasiri mayno, cadow waaye, cadow ummadda soomaaliyeed waaye, cadow dalkan waaye, cadow dadkan waaye, cadow dadkan diintiisa waaye. diintay cadow ku yihiin, dadnimaday cadow ku yihiin, dalkay cadow ku yihiin, dadka jiritaankiisa ayay cadow ku yihiin. intaas cadow ah ninka u bareeray markaa inuu ka hortago oo naftiisa u biimeeyo, ilaan dagaal haddaad aado inaad soo dhimanaysa inaad soo noqonaysa labadaba waa suurtagal, laakiin inaad soo dhimanaysa dagaal haddaad aado waa ku tala gashay. marka ninka dadka ku dhiirada oo maalin walba taagan oo hadda ugu dambeeya wiilkeenna muxuu ahay Farxaan oon janaasadiis ku dukanayn oo odagii maxaan ku yidhahdaa nabadoonka ahaa ee la yaqiina ee cilmi hagar oo muxuu ahay maalin dhaweyto uu muxuu ahay uu ku dhintaa soo qorsito oo dagaalamaayo nimanka la dagaalamaayo. dadka soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa geesinimada dhabtaa taas waay, ayagaa shahiid ah oo diinta inay badbaadiyaan oo dadka ay badbaadiyaan oo jiritaanka ummaddan ay badbaadiyaan oo dalkan ummaddan muslimiinta boqolkiiba boqol muslimiinta ay leeyihiin magaciisa iyo karaamadiisa jiritaankiisa ay badbaadiyaan. kuwa u taagan waa kuwaasa kuwa maxaa ku yidhaahday shuhaadada dhabta ah. waxaan u baahannahay maanta soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed haddaan nahaybo yaa cadow ah inaan isweydiinaan u baahannahay maanta. waayo cadowga ay leedahay ummaddan inaan isweydiinaan u baahannahay. soomaaliya maanta yaa cadow ku ah? dowladnimada yaa cadow ku ah? dadkan jiritaankooda inay jiraan ay ummad jirta ahaadaan, qaran ahaadaan, nation, yaa cadow ku ahoo diidan inay cibaadaystaan oo diintooda ku toosnaadaan oo masaajidda camiraan? yaa cadow ku ahoo diidan oo masaajidda Ilaahay cabsi laga qaba daraaddeed ay u camirmi laayihiin? dadka soomaaliyeed ee dhibaataysan ee duruufta iyo maxaan ku yidhaahdaa muxuu ahaay qadaha rabbi uu keenay ee abaartu ay ku dhacday ee miyiga ku gaajaysan ku haraadan ee walaalka kaloo soomaaliga oo muslimka ah ama midka caalamka jooga ahi uu rabo inuu u gargaaro oo biyo gaarsiiyo oo raashin gaarsiiyo yaa ka hortaagan? cadow kale may ummaddan leedahay? qof hooyo iyo ilmaheed haraadan, waan sheegi doonaa magacyadooda, afar cunug oo isla dhalato dugsi qur-aan u socota nimankii dilay waay maalin dhaweyto on the record, sawiradoodii allahayaa, meydkoodii allahayaa, afar wiil oo yaryar oo isla dhalatay oo hooyadii ay u soo dirtay orda maandhay muxuu dugsi qur-aanka aaday tiri nimankii jidka ku dilay. nimankan waa cadow. dadka soomaaliyeed ee muslimiinta dadka shaki uga jiro shabaab inay cadow yihiin, in kale walaalayaal waa dhunsantihiin, ilaahay ha idin soo hanuuniyaan leena. ogow shabaabka wax qarxinayo waa cadow, kan ku taageerayana waa cadow. baasada siinayo, qarinayo, guriga dejinayo, qalbiga kala jira cadow waa. meel dhexo oo la istaagaahi maanta soomaaliya kuma taallo. ama shabaabaa tahay ama kan shabaab la diriraayaa tahay, meel dhexo la istaaga kuma jiro. shabaab qora qaado kula dirir, maxaan ku yidhahdaa dhagax kutu, waxaad kula diriri karto gurigaaga ha ka ijaaran, gaarigaaga ha ka ijaaran, meesha uu jooga ha tegin, ka leexo.
أفكا دتك أشيك عربك هذا كل الدجال وذلك أضعف الإيمان تي درس عطاء تاسي حمان واي قف بنا آدم أهدك قف كدرا قف دوني دو أردن أسود دلي أيو لمدية قف كي قف نوليانا ومد أردن أسود نولي لمدة انتين كويسا نامر كان من كان بل أيق واحد كنس كده دت كينا واي دليان قف ما دليانا ترب تربي دليان نفتينا إن لبدباليه دي ديهن دلك كسكو حبتكم الدلو هاي انقرح كان يكم الدلو هاي باهي يكد دلو هاي عندتكي مجاعة إن عندتك كده حك عاد يكد دلو هاي لأن الراشين لوضه أو أن مراد كلا لوودين أو ننجب كيس أنت كبحي باس أو كبحي وكسو قدو يرها ولا لها دباتيسان أو ظروفيسان هل قارسيو وجدك أتاني ودي ديا مقالة دباي دبا مثالا سوق هذا وجمهوريه ده ما سدع labab boqol iyo 80 kun oo qof waaye dadweynaha degan ee guriyaha kule ee la yaqaan magaalada Baydhabo 300 kun wax yar ka dhiman 700 iyo 100 kun oo barakacayaal aha jooga qabiil isdirar kama soo qararin cadaw soo duulo dibadda ka yimid kama soo qararin abaar waa ku dhacday waa run laakiin meeshooda wax loogu geey karay deegaanadooda wax loogu geey karay qarkood maali ay joogen ilaahay wuxuu qadaray inuu roob ka dao wa beeran waayeen beerihi beerta saad u beertid baasa keenaa la yiri ilaahay idku dhaariyay ee dadkaasi intan isku soo galna wa isku midab egnahay wa Soomaaliya ku wada hadalna miya intan isku soo galna meela isku soo galna mala ninka mabda as qaba meela iska soo galna mala qofkan corona qaba hadilaya soo kama qararin ayaanti dhaweeyto ya corona qaba hadilaya hebala corona qaba hadilaya soo kama qararin nimaka soo ka qararina u dhawaameyno wax ku darsameyno meeshii joogan tiginbeyno maxkamadooda iyo business dooda iyo wacdikooda iyo shirkooda iyo maxuu ah meel ay joogan tigimeen yaan la tagin yaan loo dhawaanin meel ay joogan ya tigin geesiyaasha kuweena ee dagaalamay ee duruufo adag ku dagaalamay bal nin fiiri aan mishaar qaadanin hadda awl askarteena mishaarku waa ku yaryahay iyo dhaqaaluhu waa ku yaryahay iyo sidaanan dhijir maxaa soo baxa hadda kumanaan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo mishaar qaadan aanan rabin aan walba gurigiisa saaka inta maxuu ahaay wax aan buuladi hooli kara inta kasoo cunay qorigiisa soo qaatay dadnimada meeshaas jirta midaa dhuumanaya shabaab beeso ula dhuumanaya beeso u wado ha telefoon aan isoo dir aniga ha waa cabsa aqeedadiisa wax u dhimay laana maalintii u dhimalahay inuu kasoo horbaray oo aaminsan yahay maalintii ilaahay u qoray oo u dhimalahay inuu kasoo hormari karo shabaab dhimashadiisa kasoo hormari karo aaminsan yahay kama soo hormari karo maalintii dhimalahay u baad dhimanay ama shabaab beeso ula garguuro ula dhuumo ama qor qaada shabaab la dir maalintii aad dhimanay le kama soo hormar inaad qor qaadato daraadeed dhimashadaad kuma soo hormarayso inaad lacag la luusho xaraan ah shabaab oo dad lagu dilaayo dad lagu qarxinaayo oo dad lagu nahdaayo inaad shabaab ula garguuratood ula dhuumatana ku badbaadi maysid aqligu hanoo soo noqdo xisku hanoo soo noqdo adduunyadan maalinaad leedahay maalintaad aad imanay sharaf iyo karaamo ku dhimo ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo ilaahay dambigooda ha dhaafo ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo abaal allah ka waraabi umadaanay abaal u galeen oo naftooda inay u bixiyaan ay go'aan ayagu ay gaareen lama khasbin luguma riixin luguma waxeyn ayaga go'aan gaaray fiiriyay umadaan inay culayska saaray dibka saaray ka dul qaadaan boqolaal kumanaan waaye kuwa naga dhinto naga baxmaan kuwa nool weli soo taagan oo taagan مثلا سو قادناي مخو اي جنرال مخو اي فرحان مغان شيغينو اما نبدون علمي هاغر ان شيغينا اي مثلا سو قادنينا وا كومنان ددك او تاغن اما كودنت قاركود قاركود نولي او تاغن ياهي او مخان كورا او كور او هايو مخو اهاي كلمه صحده اي مخو اهاي اسلام نمدا وحان ربا marka umada somaliyad meel kasto ay joogan ada wa hal laba ma laba ada umadihin hal
maanta soomaaliyada maanta berri wixii ilaahay ka dhigay noqon doontaa insha allah maanta soomaalida jirta cada waa hal waa shabaab shabaabka qaraxyada oo hotel xayaa dadka ku laayay oo 14 oktoobar muxuu ku raaday dadka muxuu ku raa ku laayay kilomitir 5 iyo maalin walba saas u laaynaayo oo qarxinaayo ki qarxiya bas ma aha qaraxa shabaab ma soo aan dhuuf meel uu ku tufay ma aha baas uu ka soo bixiyey dad uu u ijaaray meel uu ka keenay lacagaa lagu bixiyey dhammaan wiilasha shabaab jooga wiilal taajirin oo milyaneero oo xisaabaad ay ugu jiraan ma aha cala dheeraha meelaha baqbaqlaayo shaydaanka iyo hebel deeriyaha kasii mujrimka kale oo kasii weyn bangiyo baase uguma jirto baasadeenna waaye marka kan qaraxa isku xirxiraya dembiile ah baasadii lagu soo gaday qaraxaas la isku xirxiray kii bixiyey dembiile ma aha waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa oo aqbali karo dembiilaa tahay adaa ka weyn laan adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn ninkan qarax isku xira ma heli lahayn adiga waaye midka weyn kan lacagta dhiibaayow waa adiga dembiilaha koowaad waa adiga laana ninkan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn nolosha iyo dhimashada ilaahay ahaayo abuu hebel ma haayaan yaan lagu kadsoomintaas waa caqiida yaraan waaye waa diin yaraan waaye inaad saas aad muxuu ah qalbigaaga ay gasho oo aad ku fikirto inaad ishalligtood qaar iska tuur noqotaa meesha kuma jirto inaad xeeladayso is ilaaliso naftaada sidii allah saad ku badbaadin karta aad ku badbaadiso laakiin naftaada kuma badbaadi kartid kun qofood naftooda in la laayo taada kuma badbaadi kartid cudurdaan uma gumaynaysataas sharciyan meel aad uga banaan tahay malaha naftaydaan badbaadinayo marka boqolkaas qofood in la dilo ayaan maxaan ku yihahdaaye aan naftaydu ku badbaadinayo mana ku badbaadiyo haysid cudurdaarna uma laha mandaq meel ay ku salaysan tahay iyo xikmad ay saaran tahay ma leh diin ma aha caqli ma aha wax ay tahay lama yaqaano anigaa shabaabaa idilaayo si uuna ii dilin laakiin qaraxa uu soobo dadka kula laayay baasidiisi aan dhiibaa dadka soomaaliyeedow meel kastoo aad joogteen walaalayaal kaca qalbiga ka kaca waa hurdaan hurdada ka baxa riyada iska dhaafa adduunye saas laguma raadiyo aakhirana iskaba dhaafbo maanta waa ku celcelinaa soomaaliyada maanta joogtaa ee ilaahay dadkii noolaay oo zamanka jooga annaga inteenaani intana la mida uu ilaahay naga dhigay hal cadaway leedahay waa hal cadow cadowgaas shabaabaa la yidhaa macnaheeda kan qaraxa samaynaayo kelimaa shabaab kalkaal baase bixi guri ka ijaar baabuur ka ijaar usoo iibi baabuura ka iis ka sii iibso baasaan ka helow haadhe xagga ka dhac inta yeel walaalka soomaaliyeed ahu muslimka ahow shabaab kalkaal ha noqonin cadow waa hal waa shabaab qalbigaaga wax ku jiro ma xukuno maxay ahayd naxnu naxkum bidawaahir wallaahu yaxkumu bisaraair waxaa qalbigaaga ku jira markaad shabaabka la hadlaysay iyo waxaad kala hadasha adaa yaqaano laakiin annaga inaan la hadashaan ujeednaa shabaab kale leh la hadla leh soomaaliyey walaalayaal shabaab ha laga fogaado macnaha physically distanciga ha laga fogaado 2 kilomitir ha loo jirsado ma aha la ma aha dhaqankiisa ha laga fogaado macaamilkiisa ha laga fogaado ha la dhaqmin ha la macaamilin waxa ku darsanin ka leexo ha u tegin meesha uu jooga ha joogsanin al naftaadaaba khatar ku jirtaba meesha uu jooga haddaad joogta in lagugu duqeeyaba khatar ugu jirtaaba iyo in operation lagaasoo kor degto oo commandoska ay kaasoo kor dhacaano meesha lagugu waxayaa ku jirta waa u sheegaynaa dadka soomaaliyeed mar kale waa ka waaninaynaa waa uga caqli celinaynaa waana uga digaynaa cudurdaar ma lihid madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay la iguma imaa karo la igalama hadli karo qof shabaab horta sidiisaba loo haysto tuhu saxaro qor dheeraa laysaga tiraha la yiri qofba shabaab tuhumadiisa ay soo gay maxkamadiisu maya wallahi ninkaa waa loo yeer waa ku qasbanaay maxkamadiisa u tegay ahlan wasahlan shabaab waaye meesha war waa ka baxo cudurdaar ma lahan
أنا اللي يقول ما كان سركيش أمن كان لو قلت كذي نك قلت كذا سركيش كأمره روا وش يعني هذا وقول عندنا هنا نك إن شباب الدبس على عواد شباب كالكال نبضون معها حلبان معها محنكور هذا ولا حكلام معها وزير معها وحبان معها وشباب كالكال شباب حير إنك دبس على والله الظلمين معنا والله الظلمين ما بقى شباب نمي أنت لقوا إيه المحكمة ده اللي وحبين أنت لقوا السود داي سعد اللي يروح بلدك السود هذا سيستم علينا محكمة ده سوي حكومة سوي حكومة ترو أقبلنا جهد يدار أيق على جربه هي أنت بارست يوم هو أهو شق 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 لكن نظام كشرعي جوا مرينا نوعما أتكان كران شباب إن عنو نظام شرعي مرين أو شرعي دركوا سعده نوعما أتكان كران كفوا جاو حشمة يا كرامة يا قدرت يكملهد شباب إن أجوكت دردت by the time وقت جاءت شباب أتكتي أدلجوكت وحد برد رئيسي حقوق ذاتي أجو وأن هنددائي واللي يدلائي دولد إما إلى عليك ارتماعنا عبدال كرتم يقول قبو بلاي لا سلقب بلاي معها وقالوا قولوا وذا قبا أنا قد ما تحديثا حقيدة دينا عن إلى علينا مارين تاد إما لهذا إما ناي ولا الكسو ماريادو ساعدنا لو قدري ما ساعدنا لغا دبدك ما ساعدنا لو صهر مري ما ساعدنا لغا دبدك ما بس نمكم حين هو استاد ديرنان تسيرتان لانا وحير إنا ديرنو أن لانا أن ديرنو إلى إذن كيس وكأت كاننا وأنا كأذقناي وكتير بدناي وكحوق بدناي وكحور بدناي وكأت كاننا شباب إنا كأت كاننا إلى إذن كيس لسكم هاي يعني نقول إيران اللي وقت كأت كان هي نقول إيران أن صار قابلنا نمان كأس شباب اللي يرى معلمه هو ترسين إلى إذن كيس كو لما صدق هو ترسين معلمه جريتان كو بس أننا أباهن لإنان فهمنا آمنا كو قنعنا معلمه إني ترسين أنا ددجنا نور ولا مسترنا وحذا نهورين هبار لغمة درسادة اللي يري وأنما كان اسمه هورين يعني نقول دبت إيران نعيا وأمور كود إسكار ما هنا آدي هذا أو ما ستين مركلة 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 إلهي دم بيقول هذا عفو سؤال شق محوهاي الله أفضل ذي قبرك الله واسعيه إيجا إيه أنت قد يد أي قد أنت قد ما تنبى إلهي هيور أهل ذي قرابي ومد صومارين سمر إيمان الله نجوا السيء آدي هذا وما سنتين السلام عليكم ورحمة